waxaan la wadaagi doonaa dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyay xiisad colaadeed oo maanta ka jirta deegaanada dhaca gobolka Sool iyo sidoo kale Nugaal. Dagaalkan ayaa wuxuu dhexeeyaa beelo walaalo ah oo markaasi wada dega gobolka Nugaal iyo Sool. Waxaan kula wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyay ee dagaalka iyo markaas goobtan oo ah meel baadiye ah oo ay ku dagaalamayaan. Dagaalkan ayaa wuxuu bilowday saaka arooro 12-kii, waxaana markaasi uu dagaalku markaasi uu sii xoogaysanayaa ilaa maanta duuradii. Waxaana muuqata in dhinacyadu ay ka tageen wax walba oo wada xaajood ahaa. Markaasi wuxuu ka dhacayaa baadiyaha gobolka Sool iyo sidoo kale Nugaal, deegaanada Saaxmeygaag iyo Sangajabiye. Dagaalka xooggiisu maanta wuxuu ka dhacay deegaanka Saaxmeygaag kadib markii dhanka reer Sool ay dagaalka soo qaadeen oo markaas ay soo weerareen maleeshiyaad markaas halkaas ku sugnaa. Waxaana markaasi dagaalku u sabay khasaaro, dhimasho iyo dhaawac leh. Xilliganna waa uu socdaa dagaalku oo dhinacyadu waxay isku adeegsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan. Waxaana la iskulama harin. Dirirtan ayaa waxay bilaabatay kadib markii dhuldaaqsimeed, sida caadada Soomaalida ah, dhuldaaqsimeedka ayaa badanaa waxa ku dagaalama Soomaalidu oo badanaa xoolo dhaqatada Soomaalidu. Markay wuxuu sooyay markaas dagaalku dhuldaaqsimeed ayuu ka kacay oo dhinacyadu ay ku dagaalameen. Dhanka Sool, qabaa'ilka ka soo jeeda ee deegaankan degan ayaa waxay ku doodayaan in dhulka Saaxmeygaag uu ka tirsan yahay gobolka Sool, uuna xuduudii Ingiriisku ay dhigay ku taalo, sidaasina dhulkan iyagu ay ku leeyihiin, halka dhanka reer Nugaaleedku iyaguna ay leeyihiin dhulkan ka ab ayaan deganayn, intaasoo sana ayaan deganayn. Markay macquul ma ahan in markaasi Sool ama Nugaal ku rabaa ka tirsana, laakiinse waa dhulka uu yaashin ayay leeyihiin, sidaas ayay ku doodayaan. Dagaalka wuxuu sabay khasaare, dhimasho iyo dhaawac leh. Ma jiraan cid kala dhex gashay oo xogaha sidaan ku helayo. Waxaa jiray ciidamo uu maamulka Puntland halkaasi shalay geeyey, oo markaasi ciidamadii ayaa waxaa la sheegay markii dagaalku saaka aroortii bilowday inay isaga dhex baxeen. Sidaasna dad masaakiin ay xilligan meel qarfa ah oo baadiye ah ay ugu dagaalamayaan. Inta la xaqiijiyey, 7 ruux ayaa ku dhimatay dagaalka oo labada dhinac ah. Dhaawacuna waa uu ka sii badan yahay intaasi. Meeshuna waa meel baadiye hawdka Nugaal iyo Sool, Saaxmeygaag ayaa la yiraahdaa. Lama xaqiijin kara saaxiibayaal dhaawacyada, laakiin tirada dhimashada iminka waxaa la ii sheegay hadday in ay tahay markaasi 7 ruux labada dhinac oo dagaalamay. Dagaalkan waxaa sida la ii sheegay ka qayb qaadanaya ciidamada jabhada SSC oo uu hogaaminayo Ina Cambaashe, nin la yiraahdo uu hogaaminayo. Sidoo kale dhanka reer Nugaal ama Gorowe, waxaa la sheegay in maleeshiyaadkii qabaa'ilka ahaa oo halkaasi deganaa iyaguna ay dagaalamayaan. Dagaalka xooggiisina uu saaki dhacay oo dhinacyadu ay markaasi dagaalameen. Sidaan inii sheegayba saaxiibayaal, dagaalku wuxuu ka kacay dhuldaaqsimeed ay dhinacyadu ku dagaalameen oo markaasi badanaa baadiyaha ama dhulka dhaqanka Soomaaligu wuxuu yahay, badanaa dhul waxay ku dagaalamaan baadiyaha dhuldaaqsimeedka, iyagoo markaasi geeljiruhu ay ku dagaalamaan daaqa iyo sida oo kale xoolaha. Waxaa laga yaabaa saaxiibayaal dadkaas dhintay inay maanta ku dhinteen dhulkaas reer Hebelbaale iyo Anaale, bas intaas ayay ku dhimanayaan. Weli ma jirto cid kala dhex gashay oo weli dagaalku waa uu socdaa. Hadda ayuuna qaraaraaday deegaanka Laacdheere oo markaasi ku dhow markaasi Gorowe. Hadday waxaa la dhaafiyey baabuur dhaawac ah oo markaasi la igu sheegay markaasi inuu yahay dhaawacyada dagaalka maantay. Sidoo kale dhanka Boocame waxaa la geeyey dhaawacyadii ugu badnaa oo dagaalkan khasaaraha maanta geystay. Saaxiibayaal, taliyaha guud ee ciidamada difaaca Puntland General Yaasiin Cumar Dheere ayaa shalay deegaanka booqday, isagoo markaasina heegan geliyey ciidamada daraawiishta Puntland oo markaasi lama yaqaan ciidanka daraawiishta Puntland waxay ilaa hadda u kala dhexgal yihiin dadkaas walaalaha ah oo reer Puntland, labada dhinac oo dad reer Puntland ah ee halkaasi ku dagaalamaya. Waxaana muuqatay in Puntland ay dagaalkan ka gaabisay
oo halkaasi uu ka jiro markaasi hagar weyn ay ka jirto dadkan walaalaha ah ayaa colaadooda muddo soo jiitamaysay iyadoo hadda labadii bilood ee ugu dambeysay ama saddexdii bilood ee ugu dambeysay colaaddu markaasi ay deegaankan aada ugu soo xoogeysatay waxaa jirtay waawaan ay wadaan ismada dhaqanka Puntland gaar ahaan beelweyntaleel kase ayaa markaasi ciidamo usoo dirtay si ay u kala dhexgalaan dadkaas walaalaha halkaasi ku dagaalamaya dhanka boocame hadda xogaha aan ka helayo ilaa waxaa la geeyey shan dhaawac ah sidoo kale dhanka gorowana saddex ayaa la ii sheegay dhaawaca tirada dhimashada labada dhinac waa 7 ruux dagaalkuna hadda wuxuu ka socdaa meel Karin la yiraahdo oo markaasi dhanka boocame xigta oo markaasi ciidamada markaasi boocame kasoo tegay markaasi dhankaas xogaa loo riixay saaxiibayaal xogaha ugu dambeeya dagaalka weli ma jirto wax mataqaanay dagaalkan dadka masaakiinta oo xoolo dhaqatada xilliga abaaraha soomaaliya ka jirto cid kale dhexgashay ma jirto sidoo kale saaxiibayaal waxaa la ii sheegay in dagaalkan markaasi dhanka boocama ama sool ay dabada ka riixayaan maamulka somalilan oo markaasi dadka walaalaha baasiin colaadooda kusii shubaya iyagoo dana gaara markaasi kale dhanka kalena waxaa hadda jira ciidamo ku kala baxay labada dhinac si loo qaboojiyo dirirta labada dhinac dhex marasa oo markaasi galaysa bishii saddexaad haddaan xogta idin kugu celiyo tirada dhimashada saaxiibayaal waa 7 ruux inta hadda la ii xaqiijiyay labada dhinacba dhulku waa meeshiisi ayuu oolayaa dadku laakiinse waa dhimanayaan markay casharkan soomaalidu waxba kama barato oo maalin walba markaasi sidaas ayay xaaladda ku sii wadayaan saaxiibayaal haddaan idin dulmaro dhimashada waxaa la ii xaqiijiyay ilaa 7 ruux inay dagaalka hadda soconaya ay ku dhinteen sidoo kale dhaawacyada ayaa iyagana la ii xaqiijiyay labada dhinacba 4 iyo 3 saddex gorow hadda la geeyey iyo Buurtinle iyo markaasi 4 markaasi la geeyey boocame dagaalkuna weli waa socdaa deegaanka Karen ayuu ka socdaa dagaalku wuxuu dhexeeyaa beelaha Maxamed Ugaar Abokar Ciise Maxamuud iyo sidoo kale beesha Xasan Ugaas Gudbahante balse dad ayaa waxay labada dagaalka dab ku sii shiday oo markaasi waxay sameeyeen inay hub waaweyn u dhiibaan hadda meesha waxaa ka dagaalamaya IK47 iyo BKM keliya ma ahan baabuur technika ayaa xataa labada dhinac dagaalamaysa Puntland waa ay ka gaabisay colaadda inay degdeg ku soo afjarto oo waxaa moodaa inay Puntland aad uga gaabisay saaxiibyaal dhulka lagu dagaalamayo waa dhulka noocaas ah weeye waa ujeedaan wax macdana miya idan kaga muuqata waa dhulkaasi saaxiibayaal waxaa lagu dagaalamayo oo boqolaal wiil ay ku dhimanayso.